أبتوح وهاقف آد وناكسن أنت بالآدم وناكسن أنت بدن وناكسن إن ربنا عون حريستو ضدكو عاوين جير اغونتا تا صحابة سيدي أبو كر سيد عمر سيدي كون ساعدة سلاعي رفضة رحلة لسيمي كارون سنكو نفلها ماتشيري صلاة دي الصون كويس صدق ذا بادناي ecabdiwahaab cawaale waxa uu ahaa alla unaxariistee nin dhalinyaro ah oo aada keyrka ugu taxaluqa qasiidadan dabcan waa mid kamida fariimihii dadka uu la wadaagi jiray ee baraha bulshada intii xanuunkan kansarka ee hadda uuudhintay uu hayay iyo ka horba wuxuu ahaa nin runtii sida ka muuqatay qoraaladiisa iyo ficiladiisaba ku qanacsan qadarka ebe raali ku ah ilaahay wx uuu gartay ugudambeyntiina isaga oo ajashiisa sugaaay geeridii alutimid a ayua geeryoodasiqoyskiaegeo badan ayuu soo dhigi jiray baisa facebook oo uuga hadli jirayxanuunkiisa iywu areemsidgu anacsaaaidii ugu xanuna badnd kami ahdmi ugu dabey usoo dhigwaau ku yii sagaal iyo labaatanka bishii toddobaad labada kun sadexi labaatan maalintii sabtida ayay dhaqaatiirtu ii sheegeen in <imitation> dhammaan dawooyinkii laigu talagalay ee cudurka kansarka ay igu tijaabiyeen halkaasna kusoo dhammaadeen dawooyinkii horena aysan wax badan qaban oo xaalkoodu kusoo ilaaday quus hadda kadibna uun kiniinayaal xanuun baabi-iyaal waxaanan ahayn aan la ii awoodin sidaa daraadeedna gurigayga aan iska aado oo e ajasha aan ku sugto marka qoraalkaas runtii aada buu u taabtay cid kasta oo la socotay dadka anigu aan ka mid ahaa oo la socday fariimaha walaalkeen cabdiwahaab cabdiwahaab sida qoyskiisa noo sheega wuxu ahaa qof qeyr badan qof cibaado badan samafal badan waxa uuna ahaa aaba dhalay caruur oo xaaskiisa iyo ilmihiisaba ay magaalada muqdisho ku noolyihiin xayaad saxardid xuseen dabcan sida aad taqaanaan waa gabar caan ah baraha bulshada isticmaasha aaladda tik togga weliba aada dadku ay ugu yaqaanaan waana e abtigeed oo cabdiwahaab cawaale ayaa abtigu ahaa bal waxay nooga sheekaynaysaa dabcan geeridaas abtigood iyo sidaay u taabatay qoyskooda iyo shaqhsiyan cabdiwahaab waxa uu ahaa abtigii cabdiwahaab cawaale allau naxariisto maanta wuunaga hooseeyaa ilaah dukuuroonyahe aticudurka kansarka oo aada ula xanuunsanaa muddo labo sane ah wuxuu ku noolaa adalka norway hosbitaaluu ku jira labo sano xanuunka irafaadku dareeme ilaahun baa ka sheekeyn karo soomaalia jooge markuu xanuunku bilaabanay somaalia wuuuumaad inuu aroos galo arooskiisa markuu gale kadib wuu ahaay xanuunkaasaa ku dhaca markuu toddoba gal shan bil kadib horeu ka laabta hore isbitaalku galay mar guriguu joog mar isbitaal ku aadaaya daawooynii waxaa la sii siinaayo awalaahi daawooyin qaaliya halka cirbadaa kun doolar eedaa umaleyna ama maamunba lagu duraaya markuu ugu dambeysana waxay dhaheen daawooyin wax muu taraayo cudurka kansarka oo uurku jirta ku faafe maamula meelkubooda kansarka kale mid oo tartiib usocda iyo mid oo xooli ku socdo kanxooli ku sodwaa qof aad wanaagsan inta bilaadan wanaagsan inka badanwanaagsanaa rabbinaunaxariisto dadku caawin jira agoonta facebooko aad caan uga ahaa waxyaabaa wanaagsan kusoo bandhigi jiray mar walba dadkuu waanin jira abtigii halxaasoo lahaa markii ugu dambeyse ilaha aunaxariisto cabdiwahaab geelidiisa dadka soomaaliyeed iyo intii kaasatan taqaanayba aada bay u taabatay marka la eegaya shaqsiyadiisa wanaagiisa samafalkiisa iyo sida uu u ahaa qof ilaahay ku xiran oo cudurkan raali uu uga yahay qadarka eebe ugu yimid inuu abalowaanatusaaluntiw aaadad soomaaliyeed iyo qof kasta oo xanuun dareemaya ama dhibaato haysa dareemaya in uu tusaale ka dhigto oo uu ku qanco wuxuu mar hadaeyihiin qadar uu ilaahay kugu talagalay oo, oo dhinacaad u dhaafaysid aysan jirin dhammaan shaqaalaha iyo maamulka shabakada warbaahinta shabeele waxa ay u tacsiyeynayaan qoyska qaraabada iyo ummada soomaaliyeed ee geelidiisa ay taabatay walaalkeen cabdiwahaab cawaale waxaana leenahay dhamaanteen samir iyo imaan Allah naga si